imaadeen rayaal oo xalay war iskama hayn wallaahi billaahi talaa miyirkaygana ma joogin qof dhiig leh oo damiir lena oo xalay aana ilintu soo dhaafin ma jirta oo fiidiyoga daawaday anyway ina gumeedadu dhaleen oo si juuga ah oo wiilkaas ina adeerkooda gacanta intay ku dhigeen de sida gunnimada leh ula dhaqmay ninka ragga xabsina waa geeyaa yaa xabadna waa geeyaa laakiin wixii soo hara adeer macaan gunnimo weeye gunnimo ma fahantay ogaadeen iyo majeerteenna waa tabtalo wada dhashay annagu sujuuga u qaban mayno ninkaana waa nin aarsanaya nina u baqanaya ma aha ma fahanteen labada raggii tobanka ahaayo ninkaa dilay laba nin ka midana halkaasaa idiin soo saarayaa warilmaadee rayaalow ninkaasna si uu argoosan lahaa asagay u taallaa ogaadeenna rag tolkayaga iyo dadkayaga weeye annagu uma qabanayno tolkana colaadda iyo mataqaanaayo toole cuqdada yaa la kala dhex dhigin dadka martida ah oo mataqaanaayo toole dhulkayaga joogana yaana gacan loo qaadin hala joojiya waxa la wado sekendna dadkan wuxu kala xiliya salaaxay ogaadeen iyo majeerteen adeero way wada dhasheen hadalintaasa kuugu soo gabagabaynayaa waxaasoo dhan loo samaynayana waa jarmal saasaa u gilgilna saas daarood waa tun keliya isku raacay bay ahayd waa tan keliya daarood mataqaanaa uu dhiigga saa ugu shubayoo mataqaanaa xiniyihiisa dul dhigay bay ahayd adeerna lama kala dilaya daamuuna waxaad kala daysaa ogaadeen iyo majeerteen waa wada dhasheen haddana wiilka waa aarsanayaa horta labada hadal anigu waan qaadanii waayey waan isku keeni waayey bal adinka isku xiro isku keeno yacani waxaa weeye meel ka soo saara garannay ninka wuu aarsanayaa wiilkii la dilay ee weliba ay tiimkaasu garaaceen haddana way wada dhasheen ogaadeen oo ah wiilka majeerteen dadka garaacay iyo majeerteen way wada dhasheen horta waa laba hadal oo kala fog anyway horta waxaan rabaa bal sidoo kale muuqaalkan inaan kusoo qaato yacni dalka kenya weliba damibaarista waaxda damibaarista qoladan loo yaqaano CID-da ayaa macnaha waxay soo saareen qoraallo tirabeel ah oo kasoo gaarayo shacabka u dhashay dalka kenya qoraallo tirabeel ah ayaa waxay kasoo gaarayeen shacabka wadanka u dhashay shacabka wadanka u dhashay markaan leeyahay kama wado soomaaliya oo keliya yacni dalka kenya dad ajaaniba iskaleh saan ognahay waxaan arkayay yani dad badan oo weliba qoraal waan arkayay twitterka bartan x hadda lagu magacaabo lagu soo qoray oo laleeyahay wiil yacni dabcan nin caan ah oo sida la sheegay oo social activist ah oo robot lagu magacaabo ayaa wuxuu qoraal dheer oo weliba ka turjumayo in soomaalida ku nool dalka kenya ay u baahan yihiin waaxda lagu magacaabo yacni CDI-da inay wax ka qabtaan waxaan arkayay marka in yacni qoraalkaas uu soo koobayay meelo badan uu taabanayay soomaalida amni yacni qalqal amniyadkay abuurayaan inay tahay mid u baahan in maanta wax laga qabto ee weliba u baahan tahay in dowladda kenya ay dadkan gangis in lagu tilmaamo macnaha dhalinyartii wiilkan garaacday gangis in lagu tilmaamay oo la yidhi soomaali gangis ah ayaa waxay ka bilaabatay islii weliba loo baahan yahay xaafadaas in laga qabto dhalinyartaas markaan usoo laabto muuqaalkan bal waan duli saagi doonaa qodobka isagane muuqaalkan hadda ku saabsan hudaamuu ee hadda hadleyso oo ay leedahay dhalinyartii yacni waxaa weeye hadda kolley ogaadeen habeen dhaweyto wiil bay garaaceen wiilkiina waxay ku tilmaantoy tiri iyadoo weliba ooyeys muuqaal hor waxaad arkayseen ay leedahay maxaa loo dilayaa maxaa laga rabaa maxay tahay arxandarada isagoo wiilka u leeyahay warsoo maan yacni maanan wada dhalanin wada dhalashasoo inagama dhexayso dad isku dhowo isqaraabsada sooma nihin dad tolaa sooma nihin maxaa la ii dilay asagoo leeyahay in la dilo yani waa gunnimo goobanimo maaha hadalkaas cid weliba oo soomaaliyeed way ka damqatay
gabadhan ilinteedu way ka damqatay anaga la sikaano ka damqanay ka arki jana lahan laakiin sani waxaan iri dumar ilinteeda yani waa meel ma jirtay ragii Soomaaliyeed laakiin soo isku leen dooran muqaalkan ee uu daamu soo duubtay rag badan ba ma isku leen dooran waxaan arkaynay qolay qolyo badan oo ka soo hadleen muqaalkaas waliba reerka ma jirtin inay ku timaameen gabadhan ilinteeda qubatay inay ka weyn tahay wiilka la dilay oo ay dhahayn cid walba ogaadeen oo ku sugan Puntland mise ku suman yani si aad gabadha sheegaysa Jarmalka in ay ka jawaabi doonaan yani waxa weeye wiilka la dilay anyway hadda amur hadda waxay leedahay cidda dabadabaysanaysa ma jeerteen iyo ogaadeen isla wada dhasheen u xiniya salaaxayso waxaan leeyahay bay tiri waxaad ogaataan warkii oo kooban ma jeerteen iyo ogaadeen iyaga iska kala xiga waana runteed markii loo fiiriyo waana ee waa runteed markii loo fiiriyo iyo ku jooda hadda hadalka markaa ninki daahir cala subaxa oo waday maalmahan dambe inuu lahaa ogaadeen aniga isxigna ogaadeen annaga ina xigaan ma jeerteen annaga isma naqaano inuu kala qabqaaday hadaba marka ogaadeen daahir cala sub hadda ka hor bay dabada suuf u geliyeenoo baqdintu ka qabo iyo macnaha cabsida heerkaasi ka gaartay in ogaadeenna uu xigsado kuwa ilmo adeerkoodna uu dhaho ha laga tuuro waa islaanta tiri go'ana ma rabo gorgorad yacni gorgoradana ma rabo go'ana waan rabaa tiri wey yacni hoosti hoose ma daboolayo tanna daboolka waxaa ka rabaa inaan kor ka saarto hoosna dabooli baa islaanta tiri wey marka waxaan kala jeedaa waxay tahay daahir iyo inta macnaha xumaanta iyo maanta inay dadka kala geeyaan mar walba way u soo fadhiisto aanan nacfi kale ummadda Soomaaliyeed u helin ayaa horta muuqaalkan kala jeeday oo weliba ay lahayd waxaad ogaataan in ogaadeen ma jirtaa mudda dhasheen horta taariikhda baldiba loo soo akhriyo iyadoo kooban waxaad ogaan doontaan in baldo iska kinxigo ee hadday isdagaalaanna beri heshiinayo jecleenna maanta ummadda aad yacni doonaysaan inay isku digtaan in ay yacni waxa weeyihiin dad iyaga maanta isku faano haddii dagaal ay noqotaan iyaga isla kiin galo haddii ay noqoto maanta waxaan kala jeedaa in walaalnimo iyo qaraabonimo la isqaraabsadana inay iyaga iska kaxigaan intaa waa inta aniga maanta waxaan u hadlay ducada laga raali noqday baasha qabiilkeed baan ka hadlay oo weliba aad baan u dhexgalay waxaan uga hadlay wax kale maaha gabadhan hudaamuna hadalkeed ma faahfaahinay waxa kale kalama jeedin markaan u soo laabto qolyo badan waxaan arkayay social activist ah oo weliba aad u isticmaalo barta loo yaqaan X-ka oo weliba dhalinyaro fara badan oo caan ah ayaa qoraallo waxay u gudbiyeen qolyahan loo yaqaan CDI-da oo weliba ay u gudbiyeen inay dhaheen waxaan u baahanahay qolyahan dami baarista weliba sirdoonka dalka Kenya ee qaasatan magaalada Nairobi in ay ka bixiyaan jawaab degdeg ah qolyahan isku aruursaday oo weliba la magac baxay tiimka Zoo iyo kuwo badan inay falcelin weliba aanan biyo kama dhibcaan ah inay ka bixiyaan oo ay tahay Soomaalida ku nool dalka Kenya weliba qaasatan xaafadda Islii iyo xaafadaha nawaaxigeeda kalena iyo inteeda kale gedisan Nairobi dhalinyarta ku nool ee weliba Soomaaliyeed iyo weliba dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ku nool inay yihiin dad shacabka dalka Kenya ku nool inay kulli yacni waxa weeye dadka Kenya wada simayeen inta yani horta kulli hadda jawaabteedu wax laga sugaa CDI-da waxa kale oo arkay nin hebel kayb loo yaqaano oo sida la sheegay in macnaha uu u dhashay qolyahan qabiiladan saan u maleynayo Kikuyada inuu yaad maleya ayaa waxaa la sheegay in macnaha voice of FND macnaha ay waa NDF maxay dowladeyankan waxa ka rabaa ee dhankan ee maxaa westernka north eastern waxa lagu magacaabaa NFD yes NFD voice of NFD waxa ka soo baxay qoraalo dhowr tiro beel ah oo weli lagu cambaareeyay dhalinyarta wiilkan garacday oo la leeyahay yani waxa weeye waxaan doonaynaa in dhalinyarta Soomaaliyeed iyaga inay isku dhex milmaan oo isdagaalaan caqli aanan ahayn ma hayaan miya camal qoraal ku saabsan oo weliba ka turjumayo in wiil yara lagu magacaabo magical moha
هذا كهر إن نيجا هذا أي شيء هبل كيف لو يقانو إنه أفلق عادي قبلها سوماليات يقولي كو هذا ما أنت أنا قاعد كفانو يعني أوريات كنا عريات كنا أن ما أنت أت كفانو إن يعني هو عين كاس وكتي المامي وحنا وحوش إنه وديهم قبلها سوماليات ديهم كو ما أنت ماله بمعنى وحوي ضيع كنو إنه يهين عاجل تمرك هذا الكاس إن معنى voice of NFD إن يقصو قري أو ليري ويل كاسير كماجي كل مهامك ودفاع عيني سو مو عقبلها سوماليات أولي بقولها عقبلها سوماليات وحيك أقول حبذين كنا شرف بذين كوا ما أنت عادي أذكر طعم يسو ما جيرين بقول هاي حالين أو سوماليات أو قانقات كنا في حتى هذا كلام كيستي وأنتم بتسو يستقبلها سوماليات دفاعي لكن سوحيري ويل يرو كمانت سو قري أو ولي يعني كت المامي إن يعني لا بقف أساس تكمنت وكبحصله أفكار دي زوجي ديبتو أي يعني تيلا قبتلا جرا عين لجيرد لي ولي بهير لجرسي إن يعني يحاول يدي صاحدة مركزي وسلي هاي بال و وشوش الميدو استعماله وقال إن تيلا قد دوي لا نحت لي فضي حط له قد لي ما ولي من لومري يعني يحاول حضل إنه حوك كلها ولي وليري وحتى هذا وقال هذا نيروبي إلهي كسكو وقال ذنبا اسكال ده إلى ليه ورط anyway حان ليه يعني مدى الصوماليات ورط إن إياك اسكو تحمل مان وارونو يعني ورع الإهان مجرمية مددك الصوماليات مدد يعني عقلية آد أخو سيمية مدد يعني وحاوي أباهن إن برضو وردوني ذكر الله تعالى ذكر الله تعالى سان سومالي وبراليه ندار ليسو بدي بري أدي أكو دفاع عيو حجز الدنيا سا إن بري يعني حاو عليك أمر تسو ذات كمان تا لبعض ذلك جيسنا أي مقالة نيروبي ونالير سوماليين نجا قبل قبيل كم كاسو تقنو يعني وحيك ترجمة سا إن دوني ذكر مات الحكومة دي سنة نالير سوماليا أزدريسو وحين سكوت دلائع ما محي قبيل درسي سكوت دلائع يقولي بكومنت يرو خوف منه كبحي ولقوت ما هو ليري كومنت يان سيء كبحي كرتا وواحا يعني مانتا دوني دي الله يابان داي anyway مقال قد ما قولي راضي حالي عمد الصوماليا ورطا الله قد قالو عقل يسانيم كان مرور بو يعني وحاوي قلوب توضا الله حليشيو مقال قد ما قولي راكا لغو مقال بلاي قريب سبسكرايب موصار فقولي ونوصو بيرا دي وشطي هدي عارون جلوبتنا قد بقى دمها تسدي